هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما تركت إني كجمد تجين وح كشر بدن أما وقدر رجع دمر كمر كله معناها سكو صباحي صلاة دي أول وجره حتى صلاة بن كجنا صلاة بن تكرنا صلاة أنا قفل بباب كله كجره أيه وحلا ليها رجع وصف كهرة هذا دمر وصف كدم بتاعه تجا محل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم في سيلة تيس كمان تنام مغضة مرنا يدمر ككر هذا يعني رجعنا أيها سكوت كنا يعني أمل لي هاي partition الله سبحانه رجعنا حقها كوت كذا دمر كنا ملا هين فسيلت كاس مجرين أود دار نقالة مجرين لكن ما أنت إلهي سبحانه وتعالى ونون عمي بل النبي أرك رجع يدمر كإني كلف جاذان وحام وجن حديث بروح ليه هويني بروح كتير يا رسول الله وحن جعلها إن أذيك وقولت كذا مسجد إلين صلاة مسجد النبي أو كون صلاة ضدي عدة إمام كماها إمام ما أنت جوجا ما هو النبي صلى الله عليه وسلم هو إن المسلم ده خير بيجعشه رسول الله إنه كلته كان الرابع بيتري النبي وديه كرها كون صلاة بصلاة ودي قنتها أنا جن والنبي إلهي دارتي بانا هاي صلاة يعني كسيج المدي هنا النبي والله الله يحيي وان أجهي بير إن الجعشة إن دلته كتير لكن واحد كل شيء جبير صلاة أتقل كذا كت كتير وكخير بدن تمد جوري جا مات كملة كت كتير guriga meel kamid ee meel aad fadhiga inaad ku tagay yani macna aan ka dhigno guriga inuu leeyahay jiif qol jiifa ee qol fadhiya ee mid marka iska deed banana oo baranda ah saddexda meel aan ka dhigno hadiidka markaan soo dhaweeyay maxay leh xujra ee bayt haddaan sharxo wax laga yaabo luqad carabiga ee tan inaan is waafaqin uu nabiga sallallahu alayhi wasallam salaada qolka hurdada ku tukatid way ka fadhi badan tahay mid aad ku tukatid qolka fadhiga mid aad qolka fadhiga ku tukatay way ka fadhi badan tahay mid aad deedka banaanka ee dadku ay soo fariisana ku tukatay nabiga sallallahu alayhi wasallam yani bimaana kullama gabadhu ay astur banka asturka u weecdo kullama salada ay fadhi badan tahay maxaa la diidaya marka meesha liix lagama baqayo masba ku cunay macneeda ma adiga iyo ninka inaad kala fogaataan buur nabiga sallallahu alayhi wasallam u tilmaamay marka shahadana nabiga sallallahu alayhi wasallam u yiri salada aad masjid ku tukatid waxay ka khayr badan tahay mid aad meel kale ku tukatid bimaana waa maxay wala kala fadlaw halka marka waxaan ka qaadanay macnaha meesha diintu ay nootilman number 2 qissa labaad haweeney baa timid waytir ya rasuulallah wa hadithi ataa ibn rabah ibn abbas baa ii sheegay buu yiri wixii ataa ibn rabah baa hadlaya wixii ibn abbas baa wuxuu ugu yiri warniyo ma ku tusiya haweeney ahlu jannah adduunyada weli la jooga hadda ogow ma ku tusiya haweeney أهل الجنة ضد كن أديه وإسكال النواشة وإسكال عونيسة وإسكال صعتا لكن وجروب كإله الجنة ذا وجب بشاري والدنيا ذا كل حلافونية ما كنت صار مركب يصيرها غيرها وين إذا مذو مذو جاء نبي جمال أتمت بير ومين بكيدو شاقي نبي جمال أتمت بير هي تري يا رسول الله سان أجوج أيال إلا قداوان صحاو يعني قف كمركب وقلل كوقبة مصوح ذنت وقبة مركيبه اسمه مامول كريس اعرف كنترول قفكي اللبس با كدعي مركيبه دعيا بيت الرسول الله ساسا يقول دعدا وحا كلا اي وهليده بيت الرسول الله مركان مير دبولما ان سوخو جيركيغا موقني عورديد و موقنيسا ددكي هورنا ددكانو كلا ماها او دهر تر بدن و تماها واكسا من البصل ماها ددكي هورا مرادا ان لهلو وليلك الصحابيات كحيلين هبل حجاب كذا يهبل قادن جرت وان وي ولا كلا تبع عاري سنجري يعني هل حجاب حلقة يابا إن تن مركي دي بده أوبحي سي حرته وماش وإسك سرية تن مركي بحي سي حرنا يسا ساس إيه هنجرت حجاب إذا ترضى بدن أبلوك إيجال لها إيه إيه كلا دون دولا بيدا نوبحه وهلا صدقين مركي اللي أنا صدقينين وماش إسك روبان كان كي فاشنكا كان كي أراسكا كان كي بنانكا كان كي بنجوركا كان كي ما عرفت قداب ده معيوك للي وان أجنة وحاس ما هين حيل هيد ميدون بس وح كلام الله هين كما قال لأنه وح كلا كهز جر بعوين كي بعجاب كي جاب وين كي جاب يركه كهل لي من كاس كهل لي من عن كهل لأنه كان كره مارتي كلية مغضة المهم حيت الرسول الله نبكى هاي سوى حواي مر كان صوحه عورده ذا مقنس قبلنا محرر إنا تكون برار وقتي وحيل هذا عورده ذا مقنس سميته نبي جمر وجواب وحير هذا دون تنا إسك صبر سمير كان الجنة كل هذا يعني بمعنى أود نبي يقول له يهين إلى أن تو إلهي بريه ويرى إلهي وكقد كدمنا يسوعين تبقى يديسو إلى النبي قد دعاء يسوع لما سوع لي هذا دون تدبيري سد هذا قصة مر إلهي بنكو بريه سوعين تبقى كات جيسا تاسو أميت هذا دون تدنا صوما إلهي بنكو بريه إلهي وكقد قاضي جنة الله شيء صوم جنة مرك الله شيء مي عدو كيف كريس أهلا كلا عيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قصة بريه هل كانوا حنك قاضين إن كو قيب كلاه حنو والب بدنانا دو مركه
aad bay u sheegtaan xanuun walba ee kugu yimaaday inaad janno mooyaan wax kale aadan ku heli doono biidni illahi subxaana wa tacaala. dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uurka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta ah inay janno kaa horeyso ogow waa goorma sabarti buu nebiga raaciy wa haddaad sabarsid wey. kadib uu nebiga markii saa u yidhi kadib waxay tiri yaa rasuul allah, waayahayn taa jannaan ku badashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto ah, laakiin waxaan rabaa inaad ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cowradeeda aan la arkin. gabadha maxay ka fakaraysaa? cowradeeda in aan la arkin, yacni bimacnaa suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cowradeeda la arko keliya. taa iyo waxaan rabnaa inaad isbabar dhigtaan middan maanta iyada cowradeeda muujinaysa, iyadoo ilaahay caafimaad uu siiyey, iyadoo ilaahay caafimaad uu siiyey bay cowradeeda muujinaysaa, ama wayda qaawanta ama qayb jirkeeda ka mida ayaa muuqdo ma qarin karto, ama allah mustacaan maanta waxaa soo baxay fashana gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar cumar bnulkhadaab ku riyoon jiray oo kale, oo maa maxay yacni bimacnaa haaf halkaasuu ku dhegan yahay kor iyo jiinis nab ku ah iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. yacni bimacnaa waxaa isweydiin leh xijaabka ama sidiisa u xero amaba xijaabka haddaadan xeranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo logu talagalay wax la mariyo maaha. haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo bahli kifooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. manaakiir, manaakiir baa loo bixiy, manaakiir ma taqaanaan carabiga? manaakiir wuxuu dhaa waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow, waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aada moodid in inta lasoo qaada blastic wejiga laga saaray, wejiga kaa haddii laga fujireen waxay u ekaanaysaa buu yihi ninkii suudaaniga gabi adeerkay cabdow bay u muuqanaysaa buu yihi bahalka haddii laga fujiyo, bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kalaa. yacni bimacnaa heerka maanta su-aalaha ugu badan waa maxay? gabadha marka aroos ay tahay make-upka u saaray ma weysaysan kartaa? marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? waxaaba laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlayaa, waxay ka mid tahay cajaa'ibta. taa i waxaas babar dhigtaan midda maanta intay tv-ga soo fariiso too tiraahdo dadka ugu sheekeynayso leh war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahay jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rajiim yar ay gasho oo isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurx, yacni isma bardhiga gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul allah wax kale maaha, cowradeeda yaan la arkin. cowradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey, waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cowradeeda aan la arkin. haddaba gabadha muslimada meesha ugu qaalisan waa cowradeeda, wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa, yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. qisadaa iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha. zid calaa daalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu qur-aanka uu tilmaamay fattaquu, ama nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, iyo aayadaha la midka ah inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii markaa ila iman leh. qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacalaa, wuxuu nooga waramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lainoo sheegay nebiyullaahi muuse calayhi salaam. nebi muuse wuxuu soo dhaqaaqay nin bufeer ku dhuftay, qadartii ilaahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. nebi muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid madyan meel la leeyahay, waa marka uu la kulmi doono nebiyullaahi shacayb, waa marka la yeebintu shacayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. qur-aanka wuxuu leeyahay walamaa warada maa madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni tadudaan qaala maa khaatubukuma qaalata laa nasqi xata yusjara arricaa wa abuuna sheikhu kabiir fasaqaa lahumaa thumma tawalla ila adilli faqaala rabbi inni lima anzalta ilaya min khayrin faqiir faja'atu ixdaahuma tamshi cala sixya. nebi muuse wuxuu soo socdaba qisadan mar ban waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la aroorayo. ceelka dabcan marka la aroorayo dad fara badan baa dul taagan, waa la isciriirayaa, oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa la isriixriixayaa. laba hablood oo anshaxa asluub uu ka muuqdo
ayaa meel geesa oo doca oo ragga ka baxsan bay taagan yihiin. kadib nabi muuse intuu inbu yuxuu maa khadbukuma, oo idinka halkan maxay idin dhigay? biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooday darsanayaan, xoolihii waa la waraabayaa, maad gashaan. markaasi wuxuu yihi laa nasqii, qaalataa laa nasqii xataa yusjara arricaa, annagu waraabka ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid, inay ceelka ka dhaansan, markay ka dhammaystaan hawsha inagu gelina. haddaba nebi muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aad u xishood badan yihiin oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu ilaahay wuxuu leeyahy fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. marka kadib nebi muuse meel buu iska fadhiistay. halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow, qisada koowaad, dumarka kan baahi bay u soo baxeen. wa abuunaa shaykhun kabiir, nebi shucayb baa dhalay, waxay yidhahen waa da, ma aroori karo, duruuf baa soo baxaysa. halkaa marka waxay ka afeefanayaan iskama soo baxneen bay leeyihin nagu, halka kan ma imaaneen, laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin maadaama da uu yahay, innaga booskiisa galna. labo, iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroorka yimaadaan, haddana aduruura tuqadaru biqadariha, meel doc ay istaagen, waxay sugeen ilaa dadku ay ka dhammaadaan. ilaahay subxaana wa tacaala farad buu keena nebi muuse oo nin xoogana ayuu intuu ilaahay keenay hawshii markaa u fuday. zid calaa dalik, haddana nebi muuse isagana akhlaaqdiisa arag, gabadhii ma dabagelin, gabdhihii ma weydin, ma aragta haye waxbaan idin qabtay, intee laidinka helaa iyo sheeke ma jirtaa, iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa, nin markaa maanta jooga emailkaaga isii, iyo waa isku dhacsantahay, iyo holaca tahay, iyo waad guban tahay, iyo waxaas dhan ma dhihin. geeskiisu istaagay, xagga u baxay. qur-aanka haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa, labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid, labadooda ma wada socdaan, haddoogo mid baa socota. qur-aanka marka wuxuu leeyahy tamshii cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. qur-aanka wuxuu sheegay say wuxuu yacni iyadana ma dhihin ninkan wax makuu qabta, haa haddaan gascayada ka jajabinaya bay dhahan, soo ma waa isqasayaa, iyo saan baan u soconayaa, iyo catwalk iyo lion walk iyo intaba ma jirto, tartiibteeda usoo socota. markaasi waxay tiri ina abii yadcuuk, aabbahii baa kuu yeeraya, ani adaa diil wala gadayna maaha, ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo wanaaggii aad noo qabatay. qur-aanka marka kamera qur-aaniya marka la dul saaray qisadan oo diiradda saanu dul saarno, waxaa noo soo baxaya laba habloodoo xishoonaya, nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay, gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu marti qaadayo. arag gabadha arag, nebi muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan, keliya abuunaa shaykhun kabiir, iyo isagoo hawsha qabtay aabbahii baa kuu yeeray, kelimaha hadalku waa intaa u keliya. laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligensiga ay leedahay, aabbaheed markay u timid waxay tiri yaa aabati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamin, aabow ninkan shaqo sii, qof la shaqaalaysii waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo, alqawiy nin awood leh hawshii ka soo bixi kara, alamiin trustworthy wixii loo diran lagu aamini karo. laba arrimood bay sheegtay, waxay tiri nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo sidii lagaga baahan yahay ugaga soo bixi kara, isla markaana shaqada lagu aamini kara, haddii xoola lagu aamina inaad isdabamarin, haddii shaqada lagugu aamina inaad si ugu soo bixi kartay. gabadhan iyo markay hadlaysa nebi muuse waxay la joogtay seconds, minute ma dhihi karo, waa ilbiriqsiyay la joogtay, haddana waxay ka hadlaysaa full description. halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan shan sano, waxay la aabba weli waa fahmi lahay ninka kan meel u socdo, shan sano weli waa fahmi lahaa. haa isaga wuxuu leeyahy haddaan isbaranaynaa barasho furan, weli isma fahmin. de khams sanawaat qofka haddaan wax ku fahmin ximaara ay noqonaysaa, dameer meel iska socdo noqon. laakiin arag gabadha waxay tiri ina khayra man ista'jarta alqawiy alamin, waa laba qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin maha, lacag baad u dhiibaysaa, waa baroobaynaysaa, business baad ku daraysaa, waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi karta. waxaa leedahay lix bilood ii shaqey, maanta shirkadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa preparatory period wax la dhaho, lix bilood baad shaqaynaysaa, kadib baa lagu dallacsiinayaa. horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin, laakiin gabadhan hal nadro ayay waxay ku ogaatay nebi muuse wuxuu yahay, qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadha markay mu'minad ay tahay, uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso, uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhaco, uma baahna, ee marna emailkay ku jirtaa, marna whatsappkay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa allah mustacaan kii kale emailkay ku jirtaa, mar waxay ku jirtaa facebookay ku jirtaa. ninkana intuu isaga ciyaaro buu marna kan ka baloogayaa, iyadana jinni camal meel kale soo gelaysaa, mid kale ku jirtaa wuu ka baloogayaa, waa soo wareegaysaa, xaggay ku jirtaa, saasay ku soconaysaa ilaa yowmi alqiyaama, waa la isdaba wareegayaa, tom and jerry waa la isdaba soconayaa.
النهايه وا مخاي كيو وحي تيو وحي اركيسا كيو ميد كلا لا سوده باب كلا كجرت وحنا كميتا فساد كما انت سو زياده كميتا قبل مسلمدان اني كبررت ايته ولذلك الهي موت المام في غير ما ايه اي كنت المام مركي قبل لا لهدي وحا لي وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن هوانك ان دهو ده حلابين مؤمنات الهي مدهن وقل للمسلمات مدهن اي وحير مؤمنات مسلم وحلق ما قفك مركو يقول لا اله الا الله هذا دي الهي وقدره قف قال انه صقره الرب انه اسلام ادير اشهد ان لا اله الا الله ما نقول بالله ان محل انه ومسلم ام محل المسلمات لكن مركو لا تكذب وبالرمضان لا صوم وحجك اد عمرتي اد وقرانك ددك لا برت محل انه مؤمن هذا ايدن وحي تري الهي مسلمات ما دي هنا ما هي الليفل قف انه غار هير to lower the gaze inu indaha laabo wa level aad iyo sareeyo iimaanka marku qofka ka buuxsamo buu gaari kara taas samay buu ilaahay subhanahu wa ta'ala ragana wala la hadlo ayada faahfaahinta way no iman doonta ya ku banaan yaansa ku banaaneen way no iman doonta bi ilaahay subhanahu wa ta'ala al qadiyya thaniya oo ayada markaan ugu gudbi qaybteeda dambe yaqduna min awsaani wa yahfaduna furujahun quraanku wuxuu walaa bidina zinatahun illa ma dhahara minha quruxdu dayanay muujinin wixii muuqdan booyaan maxaa muuqda waxa muuqda hadii wajiga iyo labada gacmood bay culimadu tilmaameen inta un kali walaa yubdina zinatahunna halka aksi weemaanta waxay dhahan dadka designka ku takhasusay ama fashion design ku takhasusay ama ay dhahan psychology tasmiim wal mooda dadku takhasusay inay ka hadlaan waxay dhahan haweenay walba miday doontahay noqoto ah haweenayda maashay u qurux badan tahay jirkeeda ma qarin karto waxay dhahan badat daraasad kale sameey waxme lugay u qurux badan tahay baal daba gaabay ku soo gashanaysa ha dabarkay u qurux badan tahay kor u ka feedan yahay tinta u qurux badan tahay gees xataa haday wadaad tahay in yar xogaa ka soo in yar oo sunnaba kula sunna yar xogaa waa soo deynaysa ilka haday u qurux badan tahay iyadoo qosol loo dirsay iska qosleysa ilaahay amarkiis ha haday gacmaha u qurux badan maantana laafi dheeraad moodid inay gaardisiinaysa dadka waa shaani ajaabti salaw oo dadku aanu ka bixi karin hadaba quraanka mar waxaan walaa wadiina zinatahu ma muujinaysa illa ma dhahara minna inta muqata in waxa jiraad ku qasbantahay oo muqanaysa markaas wuxuu yiri ilaahay wal yadribna bi khumurihin ala jubihin wa sabaydahan culumada bimaana waa maxay waxa la diida gabadha hadii jilbaabka xitaa uu ku dhagan yahay horaadkeedii inuu muqada la diida waxa la raa meesha qabato waxa kale la diida luqunteed inay muqato xarkaysa qof jilbaab san baad arkaysa ay luqunteedu muqato ama waxa laga yaabaa jilbaabka in mar hadana horaadka lagu muujiyo isaga fashion galab ilaahay amarkiis قرآن كوسي وذوحير وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن وذي قود نينك قبا مين عدك لياني أمو جن إلا لبعولتهن أو آبائهن إي آبوغي إي نالي أو آباء بعولتهن مركا صدق يوي أو أبنائهن ويلي شيء دالين أو أبناء بعولتهن كوان إي دادا دوتها أما آيو حد ديه الهيدبا وذي قود نالي أو إخوانهن ولا لها كل رشو ويلي شيء او بني اخوانهن كون ايدد او تاه او بني اخواتهن كواد هبرير او تاه او نسائهن دمر كليغود ودا جوغه هدي ايهين انت ان بالي القران والله تلمام وحالي قروخده هل قري بل حتى فقه هذا ويسيد ادعيا وحي ليهين نينكا وا لا غرتي ابها انتو كا اركي كرا اديركا انتو كا اركي كرا ويلكا ادو ادش انتو كا اركي كرا نوعا ما كواد هبريرتا او تاه كواد ايدد او تاه والله سي كلا دغدغيا oo wixii fuqahaadu ay tilmaamayaan ay leeyihiin waa la gartay odayga laakiin wixii ka soo haray Soomaa wixii ka bilowday halka ilaa labada jilbood inta u dhaxeysa marba ay qarsoonaanayaan oo bimaana waa aabahay waa isku hor qaawinaya ama walaalkay ama eedan ahay ma halkaasii diintu ay maraysaa maxay ilaa waxa la og yahay kullama gabadha muslimada jirkeedu uu muuqdo kullama fidnadu ay sii badanaysay halka way halka marka laga digay aayada markaan ka soo gudubno quraanka hadana uu tilmaamay mas'alati hifdhil furuj oo tilmaamay nabiga sallallahu alayhi wasallam fi akthar ma hadith uu ku tilmaamay waxa kala hadan aan ku dir laha qayb taas salaatu rabbi wa salaamu alayhi dumar ka si gaar ay u lahaa jiray ahadiithii waxa ka mid ah yaa ma'shara an-nisaa tasaddaqan urdumaru wa halbaha inni ra'aytukunna akthar ahli an-nar dumarka waxaati waxaan ila arkay idinkoo naarta ugu badan hadiidkan rag maalmahan ordaya isku day hadiidka inay dhahan maya say suurtagal ku tahay nabiga inuu dumar ku dhahorna xaqad ku badantiin ama say suurtagal ku tahay iyadoo lagu jiro maalin ciida horta kuwaas way ku laaqanto xadiidka way ka dhacsiin sababta nabiga uu yiri wuxuu leeyahay ibn al-qayyim rahmatullahi alayh maanta rag iyo dumar ya badan marka laga hadlayo dumar ka badan sooma rag iyo dumar
طب ما أنت هدي مثلاً أنت عم كفر دنا نجو طبنا إذن كان هلك عم كفر دنا إذن كوب بقلا هدي لي راوح على قيب صدق هدي لي هذا طبعاً بقول قفادي تون إسكوميد ما مركل لقى لي أكثر أهل النار مركل التمام ما دام يكبدينهم بلا التمام وامد طلبا دينا دقات دوي النبي جو حوت المام آخر زمان كحديث البخاري قيامها مدعي دون حتى يكون للرجل القيم الواحد 50 امرأة إلا هلكن أي كنتن هواني يكسر بيجنت وحن حسنا 1997 هذا مدوي 97 حسنا New Straight Times ودن كماليزيا جورنال كوحو صاقري ولي هاي هلكن تضبي توان دمرا أي كبيجن يو كهل يبقى كجر shortage of marriage جور كي يبقى كه سحيلين هلكي وحاكو بيجن تضبي توان هذا واقع سلقة هلي وحكسو وريكتي وحكسو وريكتي انت عصو مدة كسو لبي لا تنسى انا كسو وريكتي مالي مالي انت كدن بيسان والأركيا انه دومر كرقو ايكب بذين